بشير dad badan oo Soomaali ah ayaa dhaqankooda ka cabsada adigana maanta ma uusa wadataa marka maxaad ka oranayaa arkaas aniga waxaan ka oran lahaa wadamada aynu joogno marka dhaqamada haysta waxa weeyiin way ku faanaan dhaqamadooda inagu Soomaali ahayna dhaqankeena ku faano macmuus soo xidhanno oo aad bay muhiim noogu tahay Soomaalida ka faanto oo kale aad buu dad loola yaabo weyn waayo qof walba wajihu ku nool dhaqankiisa si gaar ugu faana inaguna dadkaasaynu ka midna maga dhaqankeenna inaynu ku faano waa lagama maarmaan qof kasta oo xataa dadka aan dadkeenna aan ahayn bay farxad markay aragtaan wax ka duwan waxay dadku xidhanayaan inaynu dhaqankooda ahaa marka suwaal marka wadato iyo marka macuus wadato suwaal marka wadato maxay maxay isleeyahay kulanta nooshkaha ama suwaal suwaal iyagu ma la leeyahay marka wax badan ku dhigi kadib wano kaanta bixin sax iyagu dadku jira waxay xiseeyaan sida dhaqamada kala duwan cuntooyinka kala duwan ayay xiseeyaan sax marka inuu weynaa dhaqankeenna saxda ah ee dee Soomaali ayaynu ku fahmi jirnay Soomaali ahaan aynu gaar ku leenayno xusno waa lagama maarmaan waa maasada